sharciyan yaa xaq u leh in guddiyada noocaan ay magacaabaan? Horta marka dee horta laga hadlayo guddi doorasho marka laga hadlayo sida sharciga ah caadiga ah waxa weeyaan waa inay noqotaa guddi madax laba hadba horta dhowr hadba waa loo sameeyaa. Mar waxaa loo sameeyaa in ay hadday meesha jiraan xisbiyo fara badan ay xisbiyada ka yimaadaan xisbi waliba uu ka yeesho maxay uu qeyb ku yeesho, dabadna ay noqotaa guddi xisbiyada ayadoo samaysteen kalsooni sabab uga qabaan, ama waa inay noqotaa guddi dad khubaro ah oo ka madax bannaan siyaasadda oo loo eegay xagga aqoontooda khibradooda waayo aragnimadooda xagga shuruucda maamulka warbaahinta iyo waxyaalaha la xidhiidha dadka inay noqdaan waxaan ka madax bannaan. Labada hadba dunida ahaan waa loo magacaaba ama hab combiner oo isku dhex jira oo labada qolo isku dhex jirana waa loo magacaaba. Marka guddida habkaas waa loo sameeyaa magacaabistoodana marka caynka loo sameeya waxaa kalsoonida siiya baarlamaanada siiya oo baarlamaanka ayaa bixiya inay doorashada qabtaan oo xilka qabtaan. Sababta waxay tahay waa hay-ad leh daabac garsoor, hay-ad garsoor cid bay u garsooreysaa oo waxay ka garsooreysaa xuquuq dastuuriya oo dadkan u leeyihiin oo ay mumaaraysaynayaan oo ay isticmaalayaan, ama ha noqoto ka wax dooranaya ama ha noqoto kala dooranaya ama ha noqoto dadka habsha gelaya xuquuqdooda dastuurka ee dastuurku siiyey ayay geliyay, dadna ay ka go'aan gaarayaan qofkan xaq ma leeyahay inuu doorasho isu taago, xaq ma leeyahay inuu cod bixiyo, xaq ma leeyahay inuu yahay ku guuleystay, yacni waxaas xuquuqda ka go'aan gaarayaan. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa waa inay waxa weeye waa dad dhexdhexaada waa inay noqotaan oo kalsoonida haysata maxay dhinacyada tartamaya oo ay ku wada kalsoon yihiin kana go'aan gaari karaan. Meelaha qaarkood ninka ugu sarreeya ee guddiyada loo magacaabo doorashooyinku wuxuu la darajan yahay guddoomiyaha maxkamadda sare chief justice-ka, meelaha qaarkoodna wuxuu la darajan yahay senior judge ama garsoore sare ayuu la yahay. Marka waa hay-ad leh daabac garsoor. Marka cidda magacaabay siday tahay dabcan waa in baarlamaanka iyo guddoomkooda leedahay mise haddii aanan jirin nidaam xisbiya ku imaanayaan dabcan haddii aanan jirin nidaam xisbiya ay ku imaanayaan waxaa hor iyagoo leh shuruuc baa tilmaanta oo habka iyo hamaanka ay ku imanayaan. Imika halkan ma jiro hab sharci oo tilmaamaya. Tusaale ahaan wixii doorashada dan waa la gelayaa, heshiis baa loo galay madasha qaranka, madasha qaranka waxay u gudbisay baarlamaanka loo gudbiyey, baarlamaanka laguma dari baarlamaanka day maamul goboleedyada waxaa loo ogolaaday inay soo dhistaan guddiyadooda oo iyagu keenaan oo soo magacowdaan xukuumaduna ay ku saarto wareegto. Soomaaliland maamul goboleed ma leh, heshiiska baarlamaanka uu ansixiyey na laguma soo darin. Laba qodob keliya ayaa laba faqrood baa ka khusaysa oo faqrada toddobaad iyo faqrada sideedda, oo midna laga hadlayo xarunta lagu qabanayo doorashooyinka, midna ay tahay cidda dooranaysa aqalka sare maadaama baarlamaan halkan jooga aanu jirin. Laakiin arrinta kun yaa xaq u leh magacaabi kara kuma taalo, heshiiska kuma jirto, kuma taalo. Waay, haddii marka aan heshiiskaas ku olin dabcan waxaan leenahay go'aanka ay xukuumaddu ku magacaawday sharci sal kuma lah. Ma jiro sharci, sharci ma leh haba yaraatee, oo ma jiro sharci baarlamaan ka soo baxay iyo heshiis kale kuma jirto. Mana aha heshiis ka yimid bulshada halka joogta iyo siyaasiinta halka joogta oo ay ugu idmadaan xukuumadda dhexe. Laakiin waxaa jira marka xaqiiqda laga hadlayo wax la yidhi habraacba liba lagu soo saaray oo laleeyahay xukuumadda habraacuna oo xukuumadda maamulaysa. Markii habraaca la sameynayeyna xubnaha Soomaaliland kasoo jeeda ee halkan jooga ee midnimada aaminsani qayb lagama siin oo qayb kama ahayn sida ay maamul goboleeda kale uga talinayeen arrimahooda. Fursad looma siin inay ka taliyaan, fursad looma siin inay waxoodii maamushaan. Guddoomiye aqalka sare Cabdi Xaashim hadda jooga isaga ayaa horey usoo gudbiyey xubno uu dabcan u arkayey in qayb laga dhigo marka guddiyada la magacaabayo, welina wuxuu ku doodayaa inaan xubnihiisii uu soo gudbiyey aan lagu darin guddigan la magacaabay. Isagu ma matali karaa Soomaaliland oo guddigan xaq ma u leeyahay inuu sameeyo? Markaynu ka jawaabayna su-aashaas waxaa loo baahan yahay dib ugu noqono. Guddoomiyaha Cabdi Xaashim Cabdilaahi waa guddoomiyaha aqalka sare. Aqalka sare wuxuu u taagan yahay dowlad goboleedyada ayuu u taagan yahay, federaalka ayuu u taagan yahay matalaa. Sida ku xusan qodobka toddobaatan wuxuu leeyahay aqalka sare wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. Sida daraadeed haddii aanay Soomaaliland dowlad goboleed lahayn oo aanay ka mid ahayn dowlad goboleedyada oo aanay ku jirin dadka fikirkan aaminsan midnimada ee goleyaashan gelaya cidda matali kartaa deegaan ahaan waa Cabdi Xaashim Cabdilaahi weeyaan. Marka xag laga eego sharciyan yaa xaq u leh in guddiyada noocaan ay magacaabaan?
horta marka de horta laga hadlayo gudi doorasho marka laga hadlayo sida sharciga ah caadiga ah waxa weeyaan waa inay noqoto gudi madax waxa laba hadba horta dhow raba wala sameeyaa mar waxa loo sameeyaa in ay haday meesha jiraan xisbiya farabadeen ay xisbiyada ka yimaadaan xisbiga uu ka yeesho maxay uu qayb ka yeesho dibadna ay noqoto gudi xisbiyada ay loo sameeysteen kulsooni sabab uga qabaan ama waa inay noqoto gudi dad khubara ah oo ka madax bannaan siyaasadda oo loo eegay xagga aqoontooda khibradooda waayo aragnimadooda xagga shuruucda maamulka warbaahinta iyo waxyaalaha la xidhiidha dadka inay noqdaan waxaan ka madax bannaan labada hadba dunida ahaan waa loo magacaaba ama hab combiner oo isku dhex jira oo labada qolo isku dhex jirana waa loo magacaaba marka gudiyada habkaas waa loo sameeyaa magacaabistoodana marka caynka loo sameeya waxaa kalsoonida siiya baarlamaanada siiya oo baarlamaanka ayaa bixiya inay doorashada qabtaan oo xilka qabtaan sababta waxay tahay waa hay-ad leh daabac garsoor hay-ad garsoor cid bay u garsooreysaa oo waxay ka garsooreysaa xuquuq dastuuriya oo dadkanu leeyihiin oo ay mumaaraysaynayaan oo ay isticmaalayaan ama ha noqoto ka wax dooranaya ama ha noqoto kala dooranaya ama ha noqoto dadka hawsha gelaya xuquuqooda dastuurka ee dastuurku siiyey ayay geliyay dadna way ka go'aan gaarayaan qofkan xaq ma leeyahay inuu doorasho isu taago xaq ma leeyahay inuu cod bixiyo xaq ma leeyahay inuu yahay ku guuleystay yani waxaas xuquuqda ka go'aan gaarayaan sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa waa inay waxa weeye waa dad dhexdhexaada waa inay noqotaan oo kalsoonida haysata maxay dhinacyada tartamaya oo ay ku wada kalsoon yihiin kana go'aan gaari karaan meelaha qaar ninka ugu sareeya gudiyada loo magacaabo doorashooyinku wuxuu la darajan yahay guddoomiyaha maxkamadda sare chief justice-ka meelaha qaarkoodna wuxuu la darajan yahay senior judge ama garsoore sare ayuu la yahay marka waa hay-ad leh daabac garsoor way marka cidda magacaabay siya tahay dabcan waa in ma baarlamaanka iyo guddoomkooda leedahay mise haddii aanan jirin nidaam xisbiya ku imaanayaan dabcan haddii aanan jirin nidaam xisbiya ay ku imaanayaan waxaa hor iyagoo shuruuc baa tilmaanta oo habmaanka ay ku imanayaan iminka halkan ma jiro hab sharci oo tilmaamaya tusaale ahaan wixii doorashada dan baawaa la gelayaa heshiis baa lagu galay madasha qaranka madasha qaranka waxay u gudbisay baarlamaanka loo gudbiyey baarlamaanka laguma dari baarlamaanka day maamul goboleedyada waxaa loo ogolaaday inay soo dhistaan gudiyadooda oo iyagu keenaan oo soo magacowdaan xukuumaduna ay ku saarto wareegto somaliland maamul goboleed ma leh heshiiska baarlamaanka uu ansixiyey na laguma soo darin laba qodob keliya ayaa laba faqrood baa ka khusaysa oo faqrada toddobaad iyo faqrada sideedda oo midna laga hadlayo xarunta lagu qabanayo doorashooyinka midna ay tahay cida dooranaysa aqalka sare maadaama baarlamaan halkan jooga aanu jirin laakiin arrinta kuna yaa xaq u leh yaa magacaabi kara kuma taalo heshiiska kuma jirto kuma taalo waay haddii marka aan heshiiskaas ku olin dabcan waxaan leenahay go-aanka ay xukuumaddu ku magacowday sharci sal kuma lah ma jiro sharci sharci ma leh haba yaaraatee oo ma jiro sharci baarlamaan ka soo baxay iyo heshiiskana kuma jirto mana aha heshiis ka yimid bulshada halka joogta iyo siyaasiyiinta halka joogta oo ay ugu idmadaan xukuumadda dhexe laakiin waxaa jira marka xaqiiqda laga hadlayo wax la yidhi habraacba liibaa lagu soo saaray oo laleeyahay xukuumadda habraacuna oo xukuumadda maamulaysa markii habraaca la sameynayeyna xubnaha somalilan kasoo jeeda ee halkan jooga ee midnimada aaminsani qayb lagama siin oo qayb kama ahayn sida ay maamul goboleeda kale uga talinayeen arrimahooda looma fursad looma siin inay ka taliyaan fursadda looma siin inay waxoodii maamushaan waay guddoomiye aqalka sare cabdi xaasho hadda jooga isaga ayaa hore usoo gudbiyey xubno uu dabcan u arkeeyey in qayb laga dhigo marka gudiyada la magacaabayo welina wuxuu ku doodayaa inaan xubnihiisii uu soo gudbiyey aan lagu darin guddigan la magacaabay isagu ma mateli karaa somalilan oo guddigan xaq ma u leeyahay inuu sameeyo markaynu ka jawaabayna su-aashaas waxaa loo bahay inaan dib ugu noqono guddoomiyaha cabdi xaashi cabdilaahi waa guddoomiyaha aqalka sare aqalka sare wuxuu u taagan yahay dowlad goboleedyada ayuu u taagan yahay federaalka ayuu u taagan yahay matalaa sida ku xusan qodobka toddobaatan wuxuu leeyahay aqalka sare wuxuu matalaa dowlad goboleedyada sida daraaddeed haddii aanay somalilan dowlad goboleed lahayn oo aanay ka mid ahayn dowlad goboleedyada oo aanay ku jirin dadka fikirkan aaminsan midnimada ee goleyaashan gelaya cidda mateli kartaa deegaan ahaan waa maxay cabdi xaashir cabdullaahi weeyaan marka xag laga eego sharciyan yaa xaq u leh in gudiyada noocaan ay magacaabaan horta marka dee horta laga hadlayo gudi doorasho marka laga hadlayo sida sharciga ah caadiga ah
وحويان وإنا نقطة جد مذح وح الله هذا ورث دور هذا والله سمية مر وح الله سمية إنا أي هذي ماشي تيران حزبية فربنا أي حزبية كي ما دارن حزب اللي وكي يشم حي وقيف كي يشوف ده بدنا نقطة جد حزبية أيضا سمستين كل سنة صار قضان أما وين نقطة جد تد خبراء وكم ذح برنا سياسة ده والله جاي حق قوته ده خبرته ده ويعرفنا ده حق شروع ده ما ملكة وربهنتة يوح يا الله الله حلو ده ده يعني نقطة أنا وح كم ذح برنا لا بد حب دون ده هم والله مجعبة أما حب كم بينه رأي سكده حترى والله بد قلوب سكده حترنا والله مجعبة مرك جديد حب كسب الله سمية مجعبة استودنا مرك عين كلا سمية وح كل سنة سيا برلمان هذا سيا وبرلمان كأي بحية إني دورشة قبطان وحلك قبطان سببت واحد هاي وهيقد لهش ضابع قرصار هيقد قرصار عيد بقى قرصار يسا وحيقد قرصار يسا حقوق دستورية وتذكروا ليهين أو أي ممارسين يان أو أي استعمال يان أما هنقطة كواحد دورنا يا أما هنقطة كلا دورنا يا أما هنقطة تذكر أبش جلي يا حقوق الدستور جه الدستور كسيجي أي جيت زدنا وكتبوا أن جاريان قف كان حق مولاي إنه دورشي ستاقو حق مولاي إنه عد بحية حق مولاي إنه يذكر جوليستي يعني وحس الحقوق لكتبوا أن جاريان سادرت يروح على هذا وين وحوي وضد لحد هذا وين نقطة أو كرسوني ذا يستمحي لنعيا ترتمية أو أيكوب كذا كرسوني كان جو أن جاري كره ما لها قار كود نينك أقول صار جديدة دست لوم قاعد دورشينكو وحول أدر شيء هاي قدوميها محكمة الصر Chief Justice كا ما لها قار كود نحول أدر شيء هاي Senior Judge أما قصورة صار يولي هاي مركب وهاي قال له دابع قصور واي مركب عدة مقاعد سيتها طبعا وإن ما برلمان كي قدوم كذا الله لا هاي مسا هدي أنا جرين نظام حزبي كوي ما نيان طبعا هدي أنا جرين نظام حزبي كوي ما نيان وحد هرد يقول شروع باطل ما أو حبك أي حب حمارك أي كوي ما نيان إيه مك حبك أنا متشر حب شرعي أو تلمام يا تصالحان وحي دورشة ضبن بالجلية بهشيس بالوجا لما ده شقرنك ما شقرنك وحي يوجد بس برلمان كلوج بي برلمان كلوج ما دار برلمان كداي ما من قبل ده وح الله أقول هذا إني صار لستان بديده واي أو أيه كينا أو سوما عودان حكومة دونا أكو صارتو وركتو سومالا ما مقول ماله هذا سومالا ما مقول ماله هالشيءس كبرلمان كا هو أنسحيي نل لقمة صادرين لبا قدر كلية أيه كا لبا فقرات بك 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 خصيصة أو فقرات تدبادي فقرات استيادو أو مدن لقى هذا حرمت لقو قبنا يو دورشينكا مدن أي تهاي عدة دوران يساقل كسر ما دام البرلمان هركن شو قانو تشرين لكن أرنا كنا يا حق ولا wax yaan ya macaad kara kuma taalo heshiiska kuma jirto kuma taalo way hadii marka aan heshiiska isku olin dabcan waxaan leenahay go'aanka ay xukuumadu ku magacaawday sharci sal kuma lah ma jiro sharci sharci ma leh habayarate oo ma jiro sharci barlamaan ka sabaxay iyo heshiiska kuma jirto mana aha heshiiska yimid bulshada halka joogtay siyaasiinta halka joogto oo ay ugu igmadaan xukuumadda dhexe laakiin waxa jira marka xaqiiqda laga hadlayo wax leedii wax leedii habraacba liiba lagu soo saaray oo la leeyahay xukuumadda habraacuna oo xukuumadda maamuleysa markii habraaca la sameeyayna xubnaha Soomaaliland ka soo jeeda halka jooga ee midnimada aaminsani qayb laga ma siin oo qayb kama ahayn sida ay maamul goboladda kale uga talinayeen arrimahooda looma fursad looma siin inay ka taliyaan fursad looma siin inay waxoodii maamushaan way gudoomiye aqalka sare Cabdi Xaashi hadda jooga isaga ayaa hore u soo gudbiyay xubna uu dabcan u arkayay in la qayb laga dhigo marka gudiyada la magacaabayo welin wuxuu ku doodayaa inaan xubnihiisi uu soo gudbiyay aan lagu darin guddiga la magacaabay isagu ma matali kara Soomaaliland oo guddigan xaq ma u leeyahay inuu sameeyo marka aynu ka jawaabno su'aashaas waxa loo baahan yahay dib ugu noqon gudoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdullaahi waa gudoomiyaha aqalka sare aqalka sare wuxuu u taagan yahay mowlid gobol goboladeed ayuu u taagan yahay federaalka ayuu u taagan yahay matala sida ku xusan qadka 7 wuxuu leeyahay aqalka sare wuxuu matala dowlad goboladeed sida dadad hadii aan Soomaaliland dowlad goboleed lahayn oo aan ka mid ahayn dowlad goboleedada oo aanay ku jirin dadka fikirkan aaminsan bidnimada ee goleeshan galay cid ma tali karta deegan ahaan waxa Cabdi Xaashi Cabdullaahi weeyaan marka xaq laga eego